maamulka gobolka gedo ayaa xaqiijeen dagaalamayaal ka tirsan xarakada al-shabaab oo ay weheliyaan saraakiil sarsare ay gudaha u galeen qaybo ka mid a gobolka gedo iyadoona culayska ay saareen deegaano ka tirsan degmada garbahaare ee xarunta gobolka gedo guddoomiye ku-xigeenka gobolka gedo ee dhanka ammaanka cusmaan nuur xaaji ayaa sheegay in dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan xarakada al-shabaab oo ka yimaaday dhinacii gobollada jubbooyinka ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka gedo dagaalamayaasha xarakada al-shabaab ayaa meelo badan oo ka mid a gobolka gedo yimaaday iyadoo ay weheliyaan madax sarsare oo ka tirsan xarakada al-shabaab waxayna yimaadeen deegaanada ceelcadda kebis carisaala iyo sidoo kale deegaanka galweyn iyo meelo kale oo ku dhow magaalada garbahaarey ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenka ammaanka ee gobolka gedo waxa uu sheegay inay ka warhayaan saraakiisha soo gaaray deegaano ka mid a gobolka gedo uu ku jiro hogaamiyaha xarakada al-shabaab axmed diiriya abu cubayd guddoomiye ku-xigeenka gedo ayaa sheegay in culayska ay saareen al-shabaab deegaanada gobolka gedo ay dowladda soomaaliya oo taageero militari ka reysa kuwa nabadlaaliyaasha soomaaliya u joogay amison ay ka warhayaan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa isi soo taraya wararka sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan xarakada al-shabaab ay galeen qaybo ka mid a gobolka gedo iyadoona ay soo baxayeen warar sheegaya in xarakada al-shabaab ay ka soo tageen duqeymaha ka soconaya qaybo ka mid a gobollada jubbooyinka islamarkaana ay geysanayaan diyaaradaha dagaal ee dowladda maraykanka isku soo wadaduu marka laga soo tago warka ka soo yeeray mas-uuliyiinta maamulka gobolka gedo ee magaalada garbahaare ma jirta cid madax bannaan ee xaqiijin karta wararkaas mana jiraan wax wara oo ka soo baxay dhinaca xarakada al-shabaab cabdishakuur maxamed xasan saab tv